gudoomiyaha gobolka sanaag injineer axmed ismaan xasan ayaa kulankii uu horeeyay la yeeshay cuqaasha gobolka sanaag waxaana kulankaas isagu daranaa mid isbarasho iyo sidii cuqaasha gobolku doorkooda dhaqan ee nabadeed u sii xoojin lahaayeen ayaa waxa kulankaas ku qabsomay hoolka xarunta maamulka gobolka ayaa waxa kasoo qayb galay maayirka degmada iyo qaar ka mid ah madaxda gobolka waxaana kulankaasi ugu horeyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha oo soo dhaweeyay barasaabka cusub ee gobolka sanaag waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen inay la shaqeyn doonaan isla markaana ay sii horumarin doonaan dhinaca nabadgelyada ee gobolka waxaanu diyaar u nahay haddaanu is aragnay badidayadu in aanu si toosa kuula shaqayno cuqaashu waxa weeye waa hoggaanka dowladda iyo u dhexeeya shacabka halkaasi xaajadaas way dabcitay waxa dabciyey cuqaashii baa waxay weyday dowladdii la gaxayn lahayd hawsha wax la rabaa in la wada gaxayo annagu sar dakhli aan ka tirsannahay tabashu waa jirtaa laakiin waxaanu ka hadlaynaa qoraalkeeda iyo hadalkeeda aanu kusoo dhaweynayna annaga cuqaashaya waanu gobolkii ah waxaanuna ballan qaadaynaa inaan kula shaqeyno maantana inay waayeelkii gobolku ay hortaada soo fadhiistaan ay iyagoo kugu soo dhaweynaya gobolkii iyo wada shaqayntii ay kula shaqeyn lahaayeen si buuro ah gaarna waanu isu aragnay anagu cuqaashayadu dibna waanu isugu noqon doonaa inaanu si buuxda kula shaqeynayno arrimaha iyagana markii aanu iswareysanay waxaanu isla garanay inaanu dib isugu noqonno waayo cuqaashayadu barnaamij cad aanu kaga shaqeyno gobolka iyaga maanta waanu ka faa'iidaysano wejigaaga cusub anigoo ku hadlaya afka cuqaasha degmada ceelif weyn iyo gobolka sanaagba gudoomiye injineer axmed cismaan xasan waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka maanta waa isbarasho iyo soo dhoweyn waa gobolkaagii waa kula shaqaynaynaa gudoomiye wada shaqayn wacan baanu kugu soo dhoweynaynaa waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu kula shaqayn doono adigana waxaanu kaa rabnaa adiga iyo madaxdaada kaleba inaan nala shaqaysaan waxaana ugu dambeyntii kulankaasi ka hadlay maayirka degmada ceergaabo ismaaciil xaaji nuur iyo gudoomiyaha gobolka sanaag injineer axmed cismaan xasan adiguna gudoomiye kusoo dhawow wixii khaldana waynu ka wada hadlaynaa wixii saxanna insha allah horeynu kacaynaa maalin dhawe barasaabka aanu yar sheekaysanayna wuxuu yidhi galbeedna waxaa lagu tartamayaa horumar iyona wax ku tartamaysaan dil buu igu yidhi mogta s gudoomiye caynka maan maanu ahaan jirine waa naga bidhay haddeere ilaahay waa naga baktiiriya taana barashaan ku jiraa nin walba hadhow raguu kala baxaya ama rag waxaa la wada noqonayaa khayr qaba ama dhowr aan khayr qabin ba hadhaya laakiin waxaan dhammaan rajaynayaa intan intii ugu khayrka badnayd iyo inta maqama inaad noqotaan ilaahay idinkii dhibaata iminka degmo ka dhacaysa waxaa loo baahan yahay inay jirto cuqaal heer gobola oo inta ugu khayrka badana ee lagu tuumayo ee la yidhaahdo 11 oday beeluhu isla gartaan oo ila 11 oday baa dhaqaaqay halkay fadhiistaan aan dabadood la dhaqaajirin cuqaashii iyo culimadii iyo waxoodii isugu jira waxaan leenahay hadday jiraanna waan arki doonaa oo dib habeen baynu ku samayn haddii kale waxaa inoo baahna horumarka kaa ku xidhan waxaa jira gobollada kale cuqaal horumarku ka shaqaysa iyo qayb nabadda ka shaqaysa iyo qayb wada jirba wada shaqaysa innaga waxaynu u baahannahay inaynu maanta beej cusub wada furanno waan idinka gudoomay wada shaqayntiinna caali aadan daahir talafiisika caalamiga hon cable tv magaalada ceergaabo